السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صومالي دمانتين ويرل باد جوقتان صبح وناكسن أم همي وناكسن بين حل كستا وأتكو سوغنتين حل وهايدين وعنادو إن ورك كصوبة حي عاو مقدشو برشد سلا دح قاضي سو حضي عيرون تهي إن أي هربين وحير كالي لهدو إن سيدا ليسو حقيقي إن waxaa jira gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa wuxuu isugu yeeray gudoomiyeyaasha 16ka ama 17ka degmo ee ka kooban tahay uu ka kooban yahay gobolka Banaadir waxaana ay warar ku sheegayaan in gudoomiyeyaashaasu ay si gacantaada ugu codeynayaan oo ay u dooranayaan inuu noqdo madaxweyne sida yani ka jirta Soomaalida qaybaheeda kale anigu kulan madaxweynayaal ma oranayo laakiin yani madaxweyne maamul goboleed oo la leeyahay gobolka Banaadir baa madaxweyne loogu dooranayaa dabcan dalku sharci buu leeyahay marka la dhisayo maamulna wixii waxa haboon in la isloog yahay khaasatan hore wixii loo soo dhistay maalin ba istaabale jooga way kala duwanaayeen laakiin maanta magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka oo la isku hayo noqonaysa noqon karta maamul goboleed iyo ma noqon karto iyo arinta iyaduna keentay in gudoomiyaha gobolka Banaadir looga qaadayo xilka oo ah arin aan wali cadayn oo eedeymo loo soo jeedinayo dadku aad booga walaaceen runtii sababtoo ah wax laga filayna ma aha ilaa haddana wax la rumaysan karayo maaha dadka qaar ka mar rumaysna anigu wuliya hadda ma rumaysni waayo wixii maradaadan goob joog ka ahayn oo taagnayn adan cadayntii haynin way adag tahay inaad rumaysato weliba qof aad aaminsanayd inuu yahay qof daacada inuu yahay qof dadaal badan inuu yahay qof ummadu wada jeceshahay eedaynta marka loo soo jeedinayo gudoomiyaha waxa weeyaan in lagu eedeynayo hanti qaran iyo ku takrifal ama siqaab khaldan in loo isticmaalay dhulal oo la kala iibsaday gudoomiyuhuna waxa weeyaan gudoomiye la jecel yahay oo yacni muddooyinkii hadda lasoo dhaafay waxqabadkiisa lagu jeclaaday dadaalkiisa lagu jeclaaday dhexgalka dhalinyarada lagu jeclaaday taa micnaheedu maaha qofka dad jeceshahay ama hadduu wanaagsan yahay ama hadduu wax fiican kuu sameeyo inuusan marnaba qaldami karin maqaldami waa ilaahay sida awgeed anigu waxaan qabaa haddaba dadka soomaalida ah siyaabo kala duwan bay uga bixinayaan falcelino qaar baa waxay leeyihiin yacni gudoomiyuhu waa lama taabtaan xilkana lagama qaadi karo qaar kale waxay leeyihiin dembi uu galay qofkuna hadduu dembi galo waxay tahay khasab in lagu qaado qaar kale waxay leeyihiin qofna sharciga kama sarreeyo adigu qof basi buu u fikirayaa hase ahaatee dadka soomaalida ah waxbay aaminaan marka hore wanaagii inay aaminaan way adag tahay oo qofkaas uu fiican yahay lagama dhaadhicin karo hadday mar aaminaan oo qofkii ay ka dhaadhacdo inuu fiican yahay shacabka soomaaliyeed kama fuqaan oo ma yiraahdaan yacni qofkani khalad uu sameyn karaa ama waxay u arkaan inuu yahay qof lama taabtaana ama khalad ma galaana ama khalad kama dhacaana oo macsuuma qof kasta khalad uu ka dhaca oo bilaa aadana marka si kastay ahaataba khaladku ama hadhaco ama yuusan dhicin xilka ma laga qaado ama yaan laga qaadin laakiin khaladka hadda gudoomiyuhu ku jiro ayaa ah mid bulshada niyad jab ku ridaya shacabka jecel ee aan kow ka ahay runtii waa wax niyad jabinaya sababtoo ah qofku sidiisaba haddii uu bulshada ku leeyahay magac iyo mansab iyo maxaan ku rada jacayl uu ku dhex abuurto maaha inuu iska burburiyo fursadaas uu haysto sababtoo ah tusaale yar waxa kugu filan madaxweynaha hadda talada haya 2011 markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha khilaaf siyaasadeed baa yimi xilka in laga qaadaa la qorsheeyey shacabka soomaaliyeed waad ogeydeen waxay sameeyeen hooyooyin ayaa waxay ka duldhaqaaqi waayeen xafiiskiisa ilaa saqdhexe oo habeennimo iyaga oo ka dalbaday inaan xilka dhigin laakiin isagoo fiirinaya masiirka guud iyo dhibaatada dalku uu marayo ayaa wuxuu go'aansaday inuu xilka iskaga tago taasi waxay markaa sababtay maalinta kalsoonidii iyo jacaylkii loo qabay boqol jibaarkeeda in loo qabo 2017 oo uu noqdo madaxweynihii dalka sidaa si lamid ah gudoomiye Taabid iyadoo dadku wada jecel yihiin oo han sare uu leeyahay oo nin dhalinyara uu yahay oo mustaqbal fog uu leeyahay oo nin waxbartay uu yahay
ودادكو اي جعليهين وحان كافيليني انو الصمايو قاب كان كدوان تسالهان وحبال لغو سو ايدي وحو معادا اما داد باو حيس دبا مريي اما خلط با داعي اما إساقا باوا بلي آذان خلط با كداعي وحايا هايدنو يرهدو وحنا لغو سو ايدي ووحنا لغو سو ايدي وحنا اجره لكن حقيقة دبتا اي جرت اي رنطاه واتن او انتو صو وح عدوايو وحا اميش اوچوغا ماها رئيس الوزراء خيره ماها مدحوينه فرماجو ماها قولها برلمانك شعب سوماليه دوميشو جوغا او هولو هو دي يدن هو دو قبنيه مارك اياجي باي هيد انو قانعيه او رنتو شاغو او عضايمه او كيانو او وحلو ايديه ايو وحا او كبرينيه او اسو صابر بردقو جعيل كي لو قباي بغل جبال كيسا لو قادي لها ان ضدك سوماليه با او دود لها او ديه لها حيل كالاق ما قادي كارو نغمنا تغيو وانو اباهن هاي لكن تا امان تسميه وحاي هيد إنه مرنا أضيال سقوعة، إن محاكو يره ذا مرنا وسقوعة وقدومي ياشي دقموين كا إن مقالة ذا مقدشة أو يره ذا هلا يدورته مركات هاسي وحي موتشين إيسا وحل قصة ضينا يو إن يرون تاعي ضدكو حتى هذا أنا يرون هاي نوع بين تاعي وما دو حي وأركيان إن أي وحد لغو هايستو يسجينا أوسن هاي سنين وحو يسكو دفاع أما وحو كبريه وحل قصة إيدي سدا درتين dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaysan yaani wax walba ka hor dhicin la suguna jiidada iyo gabagabada ma aaminsani maanta yaani caasimada dalka Soomaaliyeed in qaab noocaas iyadoo muran siyaasadeed u jiro uu ku noqon karo madaxweynaha ee gobolka Banaadir mana aaminsani qaab noocaas inuu ku sii ahaan karo gudoomiyihi wanaag looga bartay laakiin wax waliba Soomaalidu xiraada wax jiraba war jiraba akaaru iman waxyaabaha lagu soo eedeeyay haday xaqiiqad noqoto laba midba u banaanay inuu yiraahdo yaani qof bil aadana baanahay oo khaladku uu iga dhacay qof kasta oo bil aadana khaladku ka dhaca hadii la siinayo fursad labaad iyo hadii xilka saa laga qaadiyo way u banaanay hadii waxa lagu soo eedeenayaana ay beentahayna ugu isbariyeeli laha labadaas wado midna maysan dhicin laakiin qaabku wax ku wado waa mid totally ka duwan wixii dadku ay ka filayeen sida awgeed dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan in ay wax kasta oo ay sameynayaan ama falcelin kasta ama ka hadal kasta ama qoraal kasta ama cod kasta ay ka diyaarinayaan ama barnaamij kasta yani horta ka fiirsadaan Soomaaliyana uma haboona maanta isjiid iyo isqabsi iyo khilaaf siyaasadeed iyo xalin waxay hor yaalla hawlo culus waxa hor yaalla wax kastaba in hore loo dhaqaajiyo ballamihii dawladdu ay gashay ee lagu taageeray ee lagu yaani dadku ugu sacbiyeen waxay ahayd in la dagaalanto musuqmaasuqa laakiin maanta haday dhacdo inay dad ka mid ah dawladdii ay sameeyaan hanti dawladeed oo lagu xadgudbayo taa macnaheedu waxay noqonaysaa ilaa madaxweynaha ugu sareeya ilaa kan u hooseeya dambiga waxbu ka yeelanaya marka khasab shakhsigii ay ka dhacday khaladkaas in lagu qaado ciidina ma diidi karto ciidina ma hor istaagi karto marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wixii صبحا او كستبا وانا كو قنعنو وانا مر ولبا وناغا كفيرنو قفكي ماذا يو قفكي تغنا وحي هرت قفكي تغا وحي تغي وحي او نو قبت وانا او هاينا مهد قفك امادنا وانا سود وانا او وقت السينا مركا ان يان لخلط فهمين سيدا هدا اي وحو سعودان كلي او لوغو دغنان يعني قدومي ان تابع عبد محمد وحانو قبته وحانو قبته واسح اذن ما ديدي سو وحاو قبته قفنا كما ينكري كرو ابالي اجرنا وا لوغه هيا لا اجرنا الهي بو كسوغي ابالنا اد بلا ادم بو هيا ان سومالدنا وا ددك او وناغسن يا ابال لوغدو لوغلو يعني قري كرو يعني marka yaan la dhihin ma dhici karto waxaasi waxaan dhici karin iyo gudoomiya waxaan xilaga qaadi karin een wixii hore u jiray anaga ma ogino ma cadeyn karno maanta anaga dawlad ma nihino dabagal kuma aan sameeyno ma ogin dambiga uu ka galay dalka ama umada laakiin waxa uu sameeyay ayaa runtii ah waxaan la dul qaadan karin xaqiiqda marka la soo sheego wayan een adiga adbanad bantina idin wada salaamayn sarbeena in la wadaago assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.